gabar yar aan dhalay ayaa waxay kasoo dhacday dabaqa saddexaad oo 2 sano jirto. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay markii aan maqlay naftii halkaas ay imaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay ugu qaalig ah meel walba oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahima Show. Sida wada maqleysaan, aabahan Soomaaliyeed ayaa canug yar oo uu dhalay oo 2 sano jir ah kasoo dhacay dabaqa saddexaad. Qofka markii uu qurbaha joogo iyo marka uu dhulkiisa hooyo joogo way kala duwan tahay. Canugaaga markii wax yaroo dhibaato soo gaarto, qadirta Rabbi ayaad ku qanciysaa. Laakiin markaa qurbaha joogtid oo cunugii gacan ka jabo ama meel uu ka boodo ama uu sida hadda camal aabahan dhibaatada ku dhacday canugii uu kasoo boodo daaqada oo dhulka kusoo dhaco, jug kasta ayaa gaari karto. Marka dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay qurbaha marka aad joogtid canugaagii dhibaatada ku dhacda waxaa kaaga daran ama mar walba ku muuqanayso gaalada maxay ku dhihi doonaan, talow ciyaalka miyaa laga qaadan doonaa, waxaa lagu arkayaa ama ay ku malaynayaan inaad tahay qof oo yacni caruurta lagu aamini karin. Waalid ilmihiisa dayacaya ma jirto, laakiin qadarta Rabbi kuma qancaan gaalada badanaa. Oo waxaa waaye canugaaga haddii uu dhib soo gaaro waxay ku malaynayaan waalid aan waxba haysan karin oo ilmaha aanan dhaqaalaysan karin, ilmaha xanaanaysan karin. Kadib waxay isku dayayaan ayaga oo u cuskanaya inaa canugaas dhibaatada kaa gaartay kuwii kale inay kaa qaataan. Marka dhibaatadaas ayaa jirto, dadka qurbaha jooga way dareemi karaan. Aabahan bal waxa ku dhacay ila dhegeysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxay ruuxaan rabaa inaan aan xogaa yara idiin sheego arrin yar oo maalin hore nagu soo korortay oo inta badan dadka magaaladan degan ay og yihiin. Walaalhaya, khayr Allah siiyo. Gabar yar aan dhalay ayaa waxay kasoo dhacday dabaqa saddexaad oo 2 sano jirto. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay markii aan maqlay naftii halkaas ay imaatay, macnaha adduunkii ugu soo carirsamay. Fadhigaan joogay, aniga aan fadhiyay, ilmo kale la joogay. Marka hooyadii la joogtay, adiga ilmi ilaaliso, daaqada waxaa ku xirnaa log oo macnaha khatar ay ku xirnaa, waa taabata khatarkii la furmay. Gabartii way haaday dhulkay ku dhacday. Kadib waa maqlay qababacda, ana waxaan suxumalay gabartiin wax kala kusoo kor dhacday aan umalaynayo. Laakiin mana qarin ilaa qadartii subxaana qatay gabartii inay daaqada ka baxday ay dhulka ku dhacday. Waa soco waay, hooyadii oroday, gabadhii soo qaaday, waan ka hortagay. Wadniya ka taabtay, madaxa dhuunta ka taabtay, inay nooshahan arkay oo weli naftay ku jirto. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Markiiba walaalo magaalada joogaa noo soo gurmadeen, waxaan wacnay qoladii ambalaasta ah, way noo imaadeen iyo booliskaba. Gabartii waan qaadnay, bis kadib aan waxaa ku soo dhacday ilaahay subxaana wa tacaala, cidaan ahayn oo la isku dhiibo ma jirto. Ilaahay inaan isku dhiibo, ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim wuxuu ku yiri, qaala rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbil caalamiin. Ilaahay buu si dhab ah isugu dhiibay Nebi Ibraahim ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa ilaahay markuu badbaadinayay dabkii lagu tuuray, qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waatu lugihiisa uga soo baxay dabkii. Waa baxnay qur-aankiiga afka iska saartay, aniga wardigii iska qabsaday, ilaahan tala saartay, walaalihii magaalada dhan way isu duceeyeen khayr Allah siiyo, jazaahumullahu khayra jazaa, ma ilaa bikar wallah. Soomaaliya xun aniga maba la ishegi karaba, mar dambe ma maqli karii qof Soomaaliya xun maqli karii. Hooyada soo wacaysa oo ooyneysa, walaalkii soo wacay ee duceynayo, cid aanan isoo duceynin ama aanan ila garab istaagin ma jirto. Khayr Allah siiyo, ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda jazahooda jannaa Allah ka dhigo, jazahooda jannaa Allah ka dhigo. Markaa meesha tagnay, waxaan tagnay dhaqaatiir safan oo 10 iyo 10 adiga waa dhammaayeen, 20 xogay ahayn. Intaba mid takhasus gaar u leeyahay, mid madaxa ku takhasusay, mid cunugtii la dhigay baaritaan la bilaabay, muddu socda saacada ah. Intaas baa kortaagan aan qur-aanka iska wataa. Markay la hadlaan uu jawaaba, baaritaanka markuu soo dhammaaday waxaa la dhahay gabartaada wax ay qabto haba yaraatee male, ka'annaha lam yakun shay'an, wax dhacay maba lahaba. Hadhay nihu berri xaafadaad iska aad gabartaada iska wado. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baan ku mahadiyey, ku shukriyey, ilaahay baan ku xamdiyey. Walaalihii waa wixii soo uga sheegay inay gabadha caafimaad qabto. Kadib galabtiya waxaa imaatay naagta dhaqtar, waxay raahday berri hal control ay maraysiin, haddaa rabtina iska bixi kartaa oo soo laab kartaa kontrolka, haddaa rabtina waxaa waaye waaska. Waxaan dhabis iska joogaa kontrolkaas iska marno. Kontrolkii maalin kala marnay oo isniinta ahayd axad uu shir ka dhacay, talaada subaxdii lawa saac gurigeeda joogna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku codsanaynaa kulli hooyadii waa la wareystay, booliska wareystay, waxu dhacayna wareystay, meesha ma joogna, ayadaa la wareystay, wayna sheeg sheegtay.
ilmo kale meesha waa joogayno yar yar ayagana oo fadhiga joogayno aad u yar yar iyo kuwo roron intaba alxamdulillah rabbil caalamiin ayagana waa xweera lagu wareystay wax waa sheegeen oo si wax u jireen waa isla joognaba anaga aan ilmaha dhamaan sabada joognay markii ilaahay subxaana wa tacaala saas uu noogu sakhiray jazaakum allahu khayra aljazaa inta magaadan ila degan oo walaalaheeya oo ii soo duceysay oo i garab istaagtay ma ilaabi doono ma idin ilaabi doono ilaahay idinkiis ma idin ilaabi doono saa ii garab istaagteen insha allahu tacaala ayaan idin garab istaagi doonaa marka la ii baahdo adinkana ducaada igu soo kaba walaalahayga kale oo ku jiro frenskiila ah ducaada igu soo kaba inta dhamman ilaahay inuu dhammaystiro kulli waxaana naga qorqoray laakiin gabadhiin waa noo caafimaad qabtaa waa soo wadannay waa cune waa cabe waa sixane waa saxroone waa ka wax ay qabto ma laha waa sideedii wallahi mucjiza waay mucjiza cadiima waa macnaha waa wax tacajub ah ilaahay aan ku dhaarsa dabaq ay ka soo dhacday haddii la arko iyo aniga ahaan waxaanse lahaa gabarta ayadoo kale go'day ama madaxii ama wacshacnay wax kale ayay soo sawirantay laakiin ilaahay waa jooga subxaana wa tacaala allahu arxam bicibaadihi ilaahay addoommadiisa asagaa naga jecel anaga waa dhalnay laakiin ilaahay baa allihii abuurtay ee caloosha hooyada ku quudiyey ee jidkaas yarkaa cariirigaa soo marsiiyey allah asagaa naga jecel marka jazaakum allahu khayra aljazaa ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo walaalaha yarabeedigan waddanka norway ilaahay abaalkiina ha gudo ilaahay abaalkiina ha gudo waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin man laa yashkurin naasa lam yashkurillah qofkan dadka ku mahadin ilaahay kuma mahadiyo waa mahadsantihiin walaal waalidkayga iisoo duciyana khayr allah siiyo ilahay subxaana wa tacaala rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira ilaahu si iisoo barbaariyan uu naxariiso waalidka noo soo duciyo dhan ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo waxaan la ooyay oo aan la aamus waay farxad gabadhaad wax ma qabto xagatin wallaahi waxay dhaheen wax markaxad calaamad xataa kuma taalo calaamad xataa macnaha wax hanqariifo xataa kuma taalo wax ku taalo mala xataa saasay inoo sheegan waa sasto maxanaad cunugtan gurigeena joogtaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay subxaanahu wa tacaala waatu nay maxamed kumanaad sheegtay wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiiba ilaahay maanta fadliga ugu leeyahay waa mid weyn waxaa igu waajibtay ilaa nafta iga baxayso inaan ilaahay subxana wa tacala ku xamdiyo ku shukriyo alxamdulilah alxamdulilah xamdu kaiira ayiba mubaraka ilaah baa ku mahadsan adinkana intan dhama inuu ilah noo dhammaystiro ducada nagu soo kaba intaasaan ka codsayna kii wax ii qabo iyo kii ii calulfiyow intaba cafisa iga tihiine walaalayaalo ducada igu soo kaba insha allahu tacala jazaakum allahu khayran asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aabbahan ka waran siduu ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray siduu idiin sheegay su-aalooyin ayaa la weydiiyey inta dhiman ee u hartan inuu ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhameeya farxad usoo wada duceeya cunug kasta oo ka dhaco daaqada ama balakoonka waxaa ogaataan albaabka laga galo balakoonka ama kan laga soo baxo guriga haddii uusan markasta ahayn albaab xoog u xiran ilmaha way isku dayi karaan oo ay ka bixi karaan waayo waa iska taqaanaan ciyaal meel walba ayay isku dayayaan inay furaan ama inay ku boodaan sidaas darteed waxaa jirto gabdho badan oo runtii sidaan oo kaleeto caruurtooda ay ugu soo dhaceen daaqadaha ama balakoonada marka ugu horreysa aan maqalna ma aha hooyooyinka marka waxaan kula talinayaa iyo sidoo kale aabayaasha waxaa jirto qatar adag oo lagu dhajisto ama loo sameysto daaqada hadday aan leed albaabada guriga iyo balakoonka meel kasta oo isleedahay cunugaaga uu ka dhici karaa si meeshaasi ay kuugu noqoto meel adag oo cunugaaga uusan ka bixi karin waayo haddii aad qurbo joogtid intii murug iyo dhib iyo rafaad kuu imaan lahay waxaa kaaga fiican inaad cunugaaga ka taxadirtid oo meel walba oo isleedaa wuu ka dhacayaa aad ka xirxirtid ama qataarkaas ayaa lasoo gataa waxaana laga helaa badanaa ekeeyaha iyo dukaamanka lagu gado qalabka guryahoo kale waa laga helaa internetkaa sidoo kale ka dalba kartaa markastana way fiican tahay caruurta inaad ka taxadirtid ama qurbo joog ama waddankaaga hooyo joog waxaa jirta hooyo soomaaliyeed oo ayada oo u degdegsan meel ay u socotay canugii ay dhashay oo ay gaariga ku riixaysay waxay ilowday inay suunka u xirto oo sidaan la wada socono canuga mar walbo in suunka loo xiro waa muhiim kadibna ayada oo ordayso oo dhaqsi usii carareysa halkii ay u socota ayaa cunugii wax uu ka faniinay gaarigii ay ku riixaysay kadibna gacan ayuu ka jabay runtii deganin aada u fara badan ayaa la siiyey markii dhaqtarka ay tagtay oo warqado badan loo soo dir waxaa lagu yiri mar way dhacday laakiin mar labaad haddii ay dhacdo cunugaaga inay xagatin yar ay meel kasoo gaarto waa lagaa qaadanayaa iyo ogow marka qurbaha dadka jooga uunbaa ogaan karo laakiin dadka ka maqan oo waddankeeni hooyo ama afrika qeyb kamida joogoo kale waxaa laga yaabaa inaysan dareemin dhibaatada ka jirto
marka loo fiiriyo dhinaca ilmaha. Waa mahadsantiin asxaabey, waa idiin mahadcelinayaa sida wanaagsan ay ugu xirantihiin. Fadlan muuqaalka sii sheer garay asxaabtaada, ehelkaaga la sii wadaag, janalka subscribe saar, ha iloobin. Waa mahadsantiin, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.